garoonka caalamiga ah stadio khaliifa ee magaalada dalka qatar oo doha ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed muddaba u socday 10 kooxood oo ka tirsan jaaliyadda ethiopia ee dalkan qatar koobkan habeenkii xalay ahaa seven finalka tagnaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyay soona dhigay jaaliyadda ethiopia ee ku dhaqana dalkan qatar munaasabadaas ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin aad u tiro badan oo isugu jira qaaradaha afrika iyo weliba wadamo kale oo fara badan munaasabaddan ayaa waxaa hadalla koob kooban ka jeediyay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabaddaas iyadoo halkan ay kusoo bandhigeen ciyaaro kala gedisan oo ka sheekeynaya hidiyo dhaqanka ay leeyihiin dalka ethiopia munaasabaddan ayaa waxaa aad uga dhex muuqday gacan weyna ka geystay jaaliyadda deegaanka soomaalida ee dalka ethiopia oo iyaduna ka tirsan jaaliyaddan ethiopia ku dhaqana dalkan qatar munaasabaddan ayaa waxaa ka dhex muuqday orodyahanka caanka ee maxamed suleymaan oo halka hadalla koob kooban ka soo jeediyey waxaanu master maxamed suleymaan uu sheegay ahmiyadda ay u leedahay bulshada ciyaaraha noocan oo kale ah isagoo master maxamed suleymaan ka hadlaya arrimahaas ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan not a new for the great nation like you to have a kind of this invitation. We thank you and we hope all the finalists and participants for this match. Very good luck, all of you. We want to tell you something. We want to invite you the same way we invite you today in 10th of May on behalf of Qatar Athletic Federation for our president, General Dahlan. We invite isku soo wada duuba dowladaha waaweyn ee kasoo qayb galay munaasabadda habeenkii xalay koobka u dhigaan labada kooxood ee ugu dambeeyay 10 kooxood ee tartanka u socda ayaa waxaa ka mid ahaa sida kenya suudaan jabuuti iyo dalka soomaaliya waa markii ugu horreysay oo ciyaaro noocan oo kale ay soo bandhigaan jaaliyadda ethiopia ee ku dhaqan dalkan qatar dowladda dalka qatar ayaa habeenkii xalay ahaa aada ula dhacday bulshadaasi ciyaaraha kala gedisana ay soo bandhigeen iyo sida ay isugu soo baxeen taasoo lagu maamuusay garoonka ugu caalamisan ee ku yaalay magaalada madaxda dalka qatar ee doha stadio khaliifa lagu marti qaaday inay ku ciyaaraan koobka ama semi finalka abdal